isma qaliye daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka 19ka bisha labaad sanadka 2024 qodobada ugu waaweyn wararkan dinaynaa waxa kamid ah ninkii gubay xaaskiisa oo la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir warar dheeraad ah oo ka soo baxay qasaraha ka dhashay tiri hoobiyaal ah oo lagu garaacay qayb ka mid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir hadaba qasaare ceenkii ah ayaa ka dhashay hoobiyashani ogolaa wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta qaaday tallaabo la xiriirta dastuurka xildhibaan Cabdirasaaq Xuusul oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo u jawaabayay madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labadooduba ugu yeeray in warqado aysan iska soo tuurin oo yimaadaan baarlamaanka iyo dawladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan Shabaab intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka haatanna warkii ofitsan ninkii gubay xaaskiisa ayaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in maanta maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo heesto inuu gubay xaaskiisa oo xaamil ahayd oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis Maxamed warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa waxa lagu sheegay in ninkan oo muddo ay ku raad joogeen laamaha amniga ay maanta bilaabatay dacwadiisa sidoo kale waxa uu xafiiska xeer ilaalinta ballan qaaday in la dadejin doono kiiskan si ay cadaalad u hesho dhibane marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed shalay ayaa eedeysanaha waxa soo wareejisay hay'adda NISA oo ninkan ka soo qabatay gobolada dhexe waxaana dib loogu gacangeliyay booliska si loo maxkamadeeyo arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalin ka hor eelada marxuumadda oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in wili ay tirsanayaan cadaalad darro maadaama la daahiyay maxkamadeynta eedeysanaha iyadoo wili meydka marxuumadda uu ku jiro firinjiyeer eheladu waxay hoosta ka xariiqeen in kiiskan aysan ka geli doonin wadahadal sidoo kalena aysan ka qaadan doonin diyo kaliyana ay ku qancaan cadaaladda dhinaca kalena warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qasaraha ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay qaybo ka mid a degmada Daynile ee gobolka Banaadir kaasoo sababay khasaare soo gaaray dad shacaba hoobiyaasha oo gaaraya ilaa 6 ayaa ku dhacay xaafadda Buula Mugdi oo ka tirsan degmada Daynile waxaana sababeen dhimasho iyo dhaawac oday ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in mid ka mid a hoobiyaasha uu ku dhacay guri ku yaalla halkaas oo ay taallay tacsi sidoo kale waxa uu tilmaamay in hoobiyaasha qaar ay ku dhaceen wadooyinka ayna sababeen khasaare kala duwan oo soo gaaray dadkii wadada maray waxa uu xaqiijiyay in weerarkan uu ku dhintay wiil 12 jir ah ayna ku dhaawacmeen 11 kale oo ay ku jiraan dad u yimid tacsida taallay guriga marar badan maleeshiyada Shabaab sidoo kale hoobiyaal ay ku garaaceen caasimadda waxaanay ku bartilmaameedsadaan madaxtooyada baarlamaanka garoonka iyo xaafada ay degan yihiin dad shacaba waxaana inta badan sababaan dhimasho iyo dhaawac waa hagaag wili channelka dabagalka wararkeed nagala socotaane markan golaha wasiirada waxay maanta qaadeen tallaabo la xiriirta dastuurka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii toddobaadlaha ahaa oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo gudoominayay kusimaa ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaar ku xigeenka dalka mudane Saalax Axmed Jaamac waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ugu muhiimsan tahay dhammaystirka dastuurka ku meelgaarka oo haatani dood adag ay ka taagan tahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa golaha warbixin waxay ka siiyeen halka uu maraya geedi socodka dib u eegista iyo qabyatirka dastuurka iyadoo intaas kadib uu golahu si mug leh ugu bogaadiyey shaqada adag oo ay soo qabteen hay'adaha dastuurka maadaama uu haatan horyaallo baarlamaanka oo gudagalaya doodaha lagu dhammaystirayo dastuurka sidoo kale waxaa shirka lagu soo qaaday dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab waxaana warbixino laga dhageystay wasaaradda amniga iyo gaashaandhigga dalka kuwaasoo faahfaahiyay amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagu ciribtirayo maleeshiyada Shabaab labada wasaaradood ayaa soo bandhigay guulaha laga gaaray howlgaladii ugu dambeeyay ee dalka looga xorayay maleeshiyada Shabaab kuwaasoo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha dalka dhanka kale golaha wasiirada ayaa warbixin la xiriirta maamulka hawada iyo horumarka la gaaray waxay ka dhageysteen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada taasoo soo bandhigtay warbixin faahfaahsan oo la xiriirta hawlaha duulimaadka dalka
هاي أدى دولستا وهي حصتي إن دولة الصومالية أي جانت كويسو جودان مامولكا إي مارنتا هودا جمهورية الفدرال الصومالية تأسنا أي كانت أي جولها لقى جري مامولكا هودا مدام لعلي دور ديار دودو شركة جولها وسيرة أو تطبات كستوم الانتقاميستا أهل لقبتو أي ديرة اللوغوسارا حالة السياسة ديت إدلكا ميد أمنية يا ريمها كالإتاغن جيست كلنا حلمان عبد الرزاق حصل أو كتر سنة قلها شعب كبرلمان كصوماليا أي أجوابي مدحون ياشي هوري الدلك محمد عبد الله يفرماجو إيه شيخ شريف شيخ أحمد أو سوي نود العيي مدحون حسن شيخ محمود كديمر كي يكو إيدين أريم الله حريرة دستور كا سي أرنتن بالله وقاها فرصة لوسية وحان إسلام يلقني مدحون حسن شيخ محمود إنو هكت قليو قالك الله حريرة وحك بدل كدستور كمدلب إسبوعا هايشة وحا موغطة كالنتي أوضي النمو آنو سوحي القرني إن أي ميرادالي ويدي كدي مركي آنو دانك مدحون حسن شيخ محمود وح جواب عليني كويني ونو مركلا كل دقاقي جبين تقودب كي شرد قوها إن وضع هذا اللذو أي بلاودان أي كويرة هذين ورسحة فداد أي سي ودجير أسو سارين فرماجو إي شريفك حلبان حصل وحو شاعة كقاضي إنان ورقض اللوغ باهنين فرماجي شريف بلس أيهين حلبانو لوغن باهني هاي إن دود داي كينان بارلمانكا فرماجو إيه شريف حلبانو واي وحالك الربا إن إيمادان بارلمانكا وي أركتدو دا كليبتان إماهن إن بنانك ورقضي كسو توران ما دامي حلبان أيهين وحيمان كران قلها شعبك دود أي حق الليهين حسانت أي الليهين قلها أي كتير سيهين أسود وادان يوري حلبانكو sidoo kale waxa uu tilmaamay in taladoodu ay u egtahay mid qasab ah laakiin aanay suurtagal ahayn maadaama uu dalku leeyahay madax hoggaamiso waa siduu leeyahay xildhibaanku hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo haatan doodo xoogale ay ka taagan tahay wax ka bedelka dastuurka oo isku heystaan filo Soomaaliya iyo xubnaha ka soo horjeeda ugu dambeenna dawladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay saraakiil iyo maleeshiyad ka tirsan shabaab warsaxaafadeed ka soo baxay dawladda federaalka ayaa lagu sheegay in duqeyntan lagu beegsaday xarun maxkamadeed oo shabaabku ay ku lahaayeen tuulada Ugunji oo hoos tagta degmada Janaale. Howlgalka waxaa lagu dilay 7 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad sida lagu sheegay warsaxaafadeedka. Warsaxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xubnaha howlgalka lagu dilay ay ka mid yihiin nin magaciisa lagu sheegay Osama oo shabaab ku qaabilsanaa tuulada Ugunji ku xigeenkiisa oo magaciisa lagu soo gaabiyay Yahye iyo nin kale oo isna magaciisa lagu sheegay Cadnaan oo shabaab ku qaabilsanaa diiwaangelinta dadka shacabka ah ee la doonayo in laga qaado lacagaha baata. Arbacadii ay ahayd markii ciidanka sida gaarka u toobaran ee booliska Haramcad ay howlgal gaar ah ka sameeyeen intii u dhaxaysa deegaanada Gendarshi iyo Arbacow oo sida la sheegay qasaare xoog leh lagu gaarsiiyay maleeshiyada shabaab. Guudahanna saaxiibyal, waa nagay inta warka channelka dabagalka wararka aad iyo ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe saar muuqaalka like saar share garee oo la wadaag saaxiibada. Wadku maasan tahay inaad daawato warkan midka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.